وزيرك أريمها دبدي إسكاشيك عالمي كدولود فدرالك سوماليا أحمد عيسى عود وسوغاري مقالة كولومبوس قبل كان أوهايو دالك مرايكن كا أيا بوغدي حارونتا عصوبة تلفشيك قران كا مقالة كولومبوس أحمد عيسى عود أيا نغونا يقفكي وقوه الرئي كهلا قدها حارونتا عصوبة تلفشيك قران كوكويا لنا يا مقالة كولومبوس وزيركو waxa uu bogaadiyay hawshan asagoo tilmaamay in shaqadii qaranku uu qaban lahaa ay qabteen shakhsiyaad si mutadawacnimo ku soo shaqeynayay mudooyin fara badan waxa nasiib ii noqotay inaan iyadana la kulmo furitaanka xafiiska idaacadda Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalada Columbus gobolka Ohio ee dalka Mareykanka aad ayaan ugu faraxsanahay sharaf weyn oo ii tahay inaan la soo kulmo mashruucaas horumarineed oo ay ka dambeeyaan dhalinyaro firfircoon oo dadaal badan oo iska xaq qabso ku soo waday shaqada idaacadda Soomaaliyeed idaacadda qaranka dalka Mareykanka iyo gobolkan Ohio deeqa shire deeqasoona iyo Bashir Taajir waxay dawladda Soomaaliyeed oo dhan xukuumadda Soomaaliyeed xukuumadaha jira ee xukuumadii kala dambeeyay tan hadda jirta iyo bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka gaar ahaan kuwa Columbus Ohio waxay ka mudan yihiin aqoonsi taageero Waqashada wasiirka ee xarunta cusub ee TV-ga qaranka ku leeyahay magaalada Columbus ayaa waxaa ku weheliyay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida oo uu ka mid ahaa ganacsade Cabdi Qani Sheekh Cali Diini. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay maanta furitaanka idaacaddii aan dhaho TV-gii qaranka Soomaaliya, Somali National TV, laga furayo gobolkan Ohio, khaasatan magaalada Columbus. Runtii muddo badan oo aad u dheer buu ka soo shaqeynayay TV-gaanu dalka Mareykanka madaxna ay u ahayd Deeqashir Deeqasoona iyo Ahmed Taajir oo la shaqeynayay Bashir Taajir aan iraahdo oo la shaqeynayay oo ka mid ahaa tiimka shaqada wax ka waday runtii mahadcelin gaar ah ayay mudan yihiin maxaa yeelay duruufo aad u adag ayay ku soo shaqeeyeen si qarankii Soomaaliyeed iyo TV-giisi iyo akhbaartii dalka Soomaaliya ka jirtay ay u soo gaarsiiyaan dadka diaspora ama qurba joogta ah waxaad ogtihiin dadku in ay dalkii aad ugu xiran yihiin ay la xiriiraan horumarka dalkana loo baahan yahay in la soo gaarsiiyo laakiin TV-gu ma shaqeyn karo haddii uusan garab iyo support uusan ka helinin community-giis idaacaddan maanta la furay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii 7 sano ay sheegeen inay iska wax u qabso ay ku shaqeynayeen goobjoog banka ahaa intaasoo dadkii ay la shaqeyn jiray waan ku jiray waan runto Deeqashir Deeqasoona oo ka mid ah dadka halbowlaha u ah hirgelinta iyo daadihinta hawlaha xarunta cusub ee telefishinka qaranka ayaa uga mahadcelisay wasiirka booqashadiisa uu ku soo gaaray xarunta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantayto in xarunta TV-ga iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed uu nagu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka wasiirka iyo wafdigiisa kormeer ayay ku yimaadeen xarunta TV-ga qaranka oo ah xarun dhawaan la hirgeliyay oo laga furay magaalada tan Columbus Ohio runtii aad ayuu u bogaadiyay shaqada la qabtay iyo halka ay wax marayaan wuxuuna ku tilmaamay shaqadii ay qaban lahayd wasaaradda warfaafinta in halkan laga qabtay anagana waxay noo ahayd dhiirigelin runtii shaqadii aan qabanay in madaxdanadii qaar ka mid ah nagu soo kontrolaan kormeer noogu yimaadaan isla markaana ay nagu dhiirigeliyaan wixii aanu qabanaynay 7 sano ee la soo dhaafay TV-ga qaranka iyo raadiyuhu ay ka shaqeynayeen magaaladan laakiin markii ugu horeysay oo xarun noocaan ah oo meelaha wareysiyada aanu ku qaadan lahayn doodaha aanu ku qaban lahayn dadka community-ga aanu ku marti gelin lahayn aanu u furnay xaruntii runtiina waxay ka turjumaysaa baahida jaaliyadu ay u qabaan TV-ga qaranka
TV-gu qarankuna baahido uu u qabo inuu helo xogta ee ka jirta waddankan Mareykanka ee runtii ka hor inta aan xarunta furin shaqadu waa ay socotay anaga oo ka fargareeyneenay ama badabooleeyneen wararka TV-ga iyo radio-ga ay u baahan yihiin ee ka dhacay gabi ahaanba dalkan Mareykanka Bashiir Taajir SNTV Columbus